dufcadii toddobaad ayaa maanta waxa ay ka qalinjabisay macxadka al aqsa international ee ku yaalla magaalada muqdisho. waxaa munaasabadaasi ka qayb galay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahayaga saleeban xaaji axmed raage. xarunta waxbarashada caalamiga ee al aqsa ayaa maanta muqdisho ku soo bandhigtay arday dhammaysatay qaybaha kala duwan ee cilmiga, kuwa oo muddo ku dhow sanad dhiganayay macadka al aqsa. al aqsa international educational center qaybta excontrol balcad ay wax ka barteen ardaydan maanta qalinjabisay, iyagoo dhammaystay qaybaha caafimaadka, ingiliishka iyo kombyuuterka. 134 arday ayaa halkan shahaadooyin loogu guddoonsiiyey, waxaana loo qabtay xafladooda qalinjabinta. maamulka sare ee al aqsa, macalimiinta iyo waalidiinta ardaydan ayaa ka qayb galay xafladda. qaybta macadka marka laga soo tago, al aqsa international ayaa sidoo kale leh qayb hoose dhexe sare. maamulaha guud ee xarunta waxbarashada caalamiga ee al aqsa, cabdulaahi xasan cali, oo la hadlay ardayda iyo ka qaybgalayaasha kale ee xafladda, ayaa bogaadiyey ardayda qalinjabisay. marka waxaa idinku dardaarmaa ama dardaaran ahaan idinku sheegaa si walaaltinimo ah iyo si macalinimo ah intaba anoo maraya in waxbarashada lagu dadaalaa cilmiguna uu yaa midaan dhammaanayna u baahan had iyo jeeraa ilaa ka duqoobays mid lagu dhexjiro ku dhex jiro u baahan yahay. haddaad ka baxdio barnaamij kale aad gashidna waa saad ugu dhex baxday waad maadsan tihiin. waa inoo micnaha cilmigaas inaan ku dadaalnaa. waxaana mar kasta idin diyaar ahay haddaan ahay iskuulkii al aqsa maamulka ardayda ismaadooyinka ka qalinjibinaya inaan la sii shaqeeyo ama aan la sii dadaalo dhan jaamacadeed. xitaa arday hadduu kombyuuter dhameeyo, maadooyin hadduu danaynaayo, inaan jaamacad aan la raadiyo oo aan la shaqeeyo, jaamacaddu uu danaynaayo inaan aan la geyno si uu ardaygaas waxbarashadiisii oo usii wataa continuous usii noqotaaba macnaha mid sii soconaysa. cabdi cumar oo ka mid ah waalidiinta ardayda ka qalinjibisay al aqsa international ayaa ka hadlay xafladda. iftiinkii oo mataqaanaa soomaalidaa tihiin, wax fiicanaa barateen, aqoontiinnu waa aqoon heer saraa, middii loo baahnaayo waaye, waa mahadsan tihiin. qaar ka mid a ardayda qalinjibisay ee dhammaystay qaybaha caafimaadka, ingiliishka iyo kombyuuterka ayaa dhankooda waxay la hadleen telefishinka somali cable, waxaana ay ka sheekeeyeen dadaalkii ay sameeyeen iyo guusha ay maanta gaareen. magacaygu waa cali nuur mataan, waxaan ka qalinjibinayaa kombyuuter, waxaan ka qalinjibinayaa iskuulka al aqsa international educational center qaybta x control. runtii maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qalinjibiyo, waxaan soo dhiganayay muddo sanad ah, ku dhawaad sanad aan soo dhiganayay. waxbarashadii runtii in badan aan kusoo dadaalay, kaalintii labaad aan galay, waa insha allah dadaalkii kaalinta koowaad waa, laakiinse kaalinta labaad aan galay waa dadaal fiican isu bixi insha allah. maanta marka maxay kaaga dhigan tahay shahaadooyinka qaatay, xaflada ayaa la sameeyey, waa ka qayb gashay, dareenkaaga? maanta dareenkii runtii ma la soo koobi karo, sababtoo ah aad u kacsan yahay, aad u faraxsanahay, maadaama maanta ay tahay qalinjibintii aniga aan qalinjibin wayo, runtii aad u faraxsanahay. dareenkaygana mid la soo koobi kara ma. magacaygu waa Fadus Xasan Qeylo, waxaana ka qalinjibiyay al aqsa international education center qaybta x control, waxaana ka qalinjibiyay qaybta caafimaadka. maanta waa farxadaadii, waa xafladaadii, ka waran dareenkaaga? wallahi dareenkayga ma la soo koobi karo, waayo maanta shahaada ayaan ka qaadanayaa wixii intaas aan isku baranayay. imise bilood ama imise sana ayuu ku socday cilmiga caafimaadka baranaysa? wuxuu ii socday ilaa iyo lix bilood, ilaa lix bilood ayaan dhiganayay. maanta lix bil kadib xafladiini waa? yes. way hay caafimaadkaa door biday inaad barato qaybo kala duwan isku baxdhigay, adigu maxaa u dooratay qaybta? maxaa yeelay caafimaadka waxaa mustaqbalka inaan marka ku takhasuso, saas darteed aan u bartay. waraantii magacaygu waa Xuseen Cabdikariin Aadan, waxaa ka qalinjibisay iskuulka al aqsa international educational center qaybta x control balcad, gaar ahaan luuqadda ingiriiska. maanta farxaddeeda intaa kuma soo koobi karo, aad ayay aan ugu faraxsanahay inaan ka qalinjibsho maanta oo taariikhdu tahay 9/4/2020 maalin qabiis ah. marka waxaan u mahadcelinayaa macalimiinteenni iyo waalidiinteenni nagu soo dadaalay waxbarashada, oo ugu wacnaa maanta inaan ka qalinjibsho iskuulka al aqsa international educational center aana ka qaato shahaado ingiriish, luuqadda ingiriishka. saleeban xaaji axmed raage, somali cable, muqdisho.